kulankani ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankani ka soo qayb galay gudoomiyeyaasha degmooyinka oo simaada gobolka Maroodi Jeex iyo waliba isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana kulankani shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, oo ay weheliyeen gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo waliba xogayaha gobolka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay dardargelinta barnaamijyada waxqabad ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo waliba soo bandhigista waxyaabihii uu qabsoomay degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex sanadkani dhammaadka ah ee 2019. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxa uu gooreyntii halkaasi ka hadlay Cumar Nuur Xuseen oo ku hadlay afka gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Waxa maanta halkan inoogu qabsoomay shirkii bilaa ahaa ee gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex wasaaraduhu ay isugu yimid jireen shirkaas oo ku qabsoomay jiray xafiiska bare saabka ama gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo madaxda gobolka ay noo jeermay yihiin Mr. Jaamac Xaaji Axmed bare saabku. Sidii caadadeenu ahayd, kaasoo lagaga hadlo waxqabadkii bishii la soo dhaaftay oo kale iyo waxa soo socda waxa inoo qabyada ah, halkan aan ku lafaguray arrimo badan oo saameeya shirkan. Ay ka mid yihiin nabadgelyada, ay ka mid tahay horumarka, ay ka mid tahay sanadkan dhammaaday ee December dhammaadka, wixii inoo qabsoomay iyo wixii masaarix inoo qabya iyo wixii higsigeena dambe. Waxa kale oo laga hadlay guud ahaan baag amniga gobolka oo nabadgelyo ku sugan waqti barwaaqaa lagu jiro ka hortaga dee wixii maaragtay haddii xanuuno xoolaha hadday tahay, hadday kanicada tahay, hadday ay xajiro tahay. Markaa iskaashiga guud ee wasaaradaha iyo gobolkooda leeyihiin uu hogaaminaya bare saabku si wanaagsan buu shirkaas noogu qabsoomo ku bilaabmay, si wanaagsanna wuu ku dhammaaday. Dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex, isagoona ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex inay ka feejignaadaan roobab waaweyn oo la filayo 8-40 saacadood ee soo socda ay ka dhigi doonaan deegaano ka mid ah Soomaaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo isuduwayaasha dhammaan intiina ka soo qayb gashay shirkan, gudoomiye ku xigeenka gobolka, xogayaha gobolka, shaqaalaha gobolka. Maanta oo ah 7 December 2019, waxaa noo qabsoomay shirkii bilaa ahaa ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo isuduwayaasha. Shirkaasoo runtii ajandishiisu ahaa soo gudbintii wixii uu qabsoomay wasaaradaha iyo degmooyinka gobolka sanadkan gabagabada 2019 iyo qorshayaasha sanadka cusub, arrimaha nabadgelyada, caafimaad sida caafimaadka, waxbarashada, dhammaan arrimaha bulshada oo dhan ayaa warbixin runtii isuduwayaasha iyo gudoomiyeyaasha degmooyinkuba ay ka bixiyeen. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin runtii warbixinta waafiga ah ee degmooyinka iyo wasaaradaha aad wakiilka ka tihiin isuduwayaasha aad ka bixiseen. Mas-uuliyadda dowladnimo ayaa ah isku xidhnaan iyo wada shaqayn. Waxa kale oo iyadana runtii barnaamijkii aynu ku dhawaaqnay sanadkan horaantiisii iskaashiga degmooyinka, barnaamijka horumarinta degmooyinka iyo iskaashiga oo isagana 5 xubnood guddi aan u saaray oo iyadana sanadkan gabagabada ah inay warbixin ka keenaan la doonayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa kale oo aan halkan fariin runtii uga dirayaa dadweynaha gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland, isbeddelka cimilada iyo runtii roobabkan raxmadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo shubay, oo aynu rajaynayno inay noqoto raxmad aan dhibi nagu keenin hay-adaha ku shaqada leh sida hay-adda ka hortagga aafooyinka. Warbixin bay soo saareen in dadku ay ka fogaadaan meelaha duuxyada ah iyo meelaha laagaha ah, oo waxaa la rajaynayaa raxmaad runtii farabadan inuu da-o sida aynu Ilaahay ka rajaynayno subxaana wa tacaala. Raxmaadkaasoo Ilaahay aynu ka baryayno mid aan dhib lahayn inuu noqdo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu feejigaano oo duuxyada iyo meelaha runtii biyo mareenka ah aad iyo aad looga feejigaado, gaar ahaana mas-uuliyiinta gaadiidka iyo darawalladu ay xil iska saaraan xilliyada duuxyadu soo dhacaan. Waxaa la dhacda in mararka qaarkood mas-uuliyad darro ay dhacdo oo gaadiidka ay ku soo qaadaan duuxyada iyadoo biyo soconayaan. Arrintaana waa in aad iyo aad looga feejigaado. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Real, Hargeysa.